galkabaaristu waxa uu ka helay ilo dhinaca amniga ah oo lagu kalsoon yahay in hay-adda nabadsugiddu ay heshay macluumaad ku saabsan in ururka al-shabaab ay qorsheynayeen inay weeraraan shaqaalaha turkiga ee dhisaya jidka isku xira muqdisho iyo afgooye. dhinaca kale, laba maalmood kadib markii uu dhacay weerarkii 28-kii Diseembar sannadkii aynu soo dhaafnay, waxaa dowladda Soomaaliya ay ku eedaysay waddan shisheeye inuu lahaa qorshihiisa. isla maalinta hadalkaasi soo yeerayna, ururka al-shabaab oo aamusnaa muddo laba maalmood ah waxay qirteen mas-uuliyadda weerarka, waxayna sidoo kale markii ugu horraysay al-shabaab ay qirteen in dad rayid ah ay dileen. marmarsiyaha ay bixiyeen ururka al-shabaab ma yahay mid cudurdaar leh. imise qof oo rayid ah ayaa ku dhimatay weerarada ay geysanayaan ururka al-shabaab? haddaba ka hor inta aynaan u gudbin jawaabaha su'aalahaasi, galka baaristu waxa uu idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee qaraxii ka dhacay iskoyska x control 28-kii Diseembar 2019-ka. subaxnimadii sabtida 28-ka Diseembar ayaa la sheegay in baabuur nooca xamuulka ah oo nooca loo yaqaano dhaynaha uu soo gaaray nawaaxiga x control. darawalka waday waxa uu helayay xogo ku saabsan dhaqdhaqaaqa baabuur toyoto ah oo laba shidley ah oo ay saarnaayeen shaqaalaha ka shaqeeya dhismaha jidka afgooye ee muqdisho, shaqaalahaasi oo u dhashay waddanka Turkiga, waqti lagu qiyaasay ilaa 7:40 ee subaxnimo. waxa uu baabuurkaasi si aan kala sooc lahayn u galay iskoyska x control, waxaana uu ku dhuftay baabuurkii ay la socdeen shaqaalaha Turkiga. galka baaristu waxa uu helay xogo hordhac ah oo muujinaya in baabuurka isqarxiye lagu soo farsameeyey qalabkana lagula soo rakibay deegaanka Buula Falaay ee u dhexeeya shabeellada hoose iyo gobolka Bay. waxaa la sheegay in xilliga la rakibay iyo maalinta uu qarxay ay u dhexaysay ilaa 6 maalmood. baabuurka ayaa soo maray degmooyinka Toorotoorow iyo Janaale, isagoo kadibna jidka magaalada Muqdisho kaga soo dhacay inta u dhexaysa Walloweyn iyo degmada Afgooye. sirdoonku waxay aaminsan yihiin in saacadihii ka horreysa weerarka uu baabuurku ku sugnaa duleedka Muqdisho. galka baaristu waxa uu ogaaday in saraakiil ka tirsan amniga degmada Afgooye laga wareystay sida uu baabuurkaasi ku soo gudbay buundada Afgooye. galka baaristu waxaa sidoo kale uu xaqiijiyey in buundada Afgooye aanay oolin qalabka lagu baadho ama sheegi kara baabuurta sida waxyaabaha qarxa. tuhunka booliiska Afgooye ayaa soo baxay markii 3 ka mid ah askarta saldhigga degmada Afgooye ay ku dhinteen qaraxii x control. galka baaristu waxa uu ila dhinaca amniga ah oo lagu kalsoon yahay uu ka helay macluumaad muujinaya in qaraxaasi aanu ahayn mid lama filaan ku ahaa mas-uuliyiinta amniga, gaar ahaan hay-adda NISA, sababtoo ah waxay filanaysay hay-adda NISA weerar ka yimaada ururka al-shabaab oo bartilmaameedsada shaqaalaha Turkiga ee dhisaya jidkaasi. galka baaristu waxa uu ogaaday in adeegsiga baabuurkaasi uu ahaa go'aan dambe oo ay qaateen ururka al-shabaab, balse nooca weerarka al-shabaab ay qorshaysay inuu ahaa adeegsiga miino waddada dhinaceeda lagu aaso oo lala beegsado baabuurta sida shaqaalaha Turkiga. kadib markii weerarka miinada uu suurtoobi waayeyna, ay al-shabaab go'aansadeen inay baabuur u adeegsadaan fulinta weerarkaasi. galka baaristu waxa uu helay xogo sheegaya in xogta ku saabsan weerarka al-shabaab ee ka dhanka ah muwaadiniinta Turkida ay heshay hay-adda NISA, xogtaasi oo ahayd in si uun loo weerari doono shaqaalaha Turkiga. waxaa kaloo galka baaristu uu ku ogaaday ilo dhinaca amniga ah oo magacooda qariyey, sababtoo ah looma ogola inay macluumaadkan bixiyaan, in xogtaasi ay heshay NISA aan lala wadaagin safaaradda Turkiga oo ilaalisa danaha muwaadiniinta iyo shirkadaha Turkiga ee jooga Soomaaliya. mas-uuliyiinta safaaradda Turkigu waxay galka baarista u xaqiijiyeen inaysan helin digniin ku saabsan inuu weerarkaasi ku soo aadan yahay. dhowaan mar aan waraysi la yeeshay safiirka Turkiga Mehmed Yilmaz ayaan weydiiyey inuu isagu helay wax macluumaad ah oo ku saabsan weerarkaasi. ma hayo xog ku saabsan wararkaas, ma ogi haddii shirkaddu xog heshay iyo haddii kale. galka baaristu waxa uu isku dayay inuu la xiriiro shirkadda NS oo ay ka tirsanaayeen labada shaqaalaha ee ku dhimatay weerarkaasi, hase yeeshee ilaa haatan nooma suurtagelin inaan ku helno khadka telefoonka. waxaa mas-uuliyiinta aan la hadlay ay aad uga walaaceen in xogta laga helay weerarkaasi aan lala wadaagin waddan isbahaysi dhowlo leh dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo lala damacsanaa weerarkaasi. waxaan isku dayay inaan arrimahan ka waraysto wasaaradda amniga ee Soomaaliya iyo hay-adda NISA, hase yeeshee galka baarista uma suurtagelin inuu ku helo khadka telefoonka. ururka al-shabaab waxay dhabarka u riteen mas-uuliyadda weerarkii ka dhacay x control 28-kii Diseembar ee sannadkii aynu soo dhaafnay.
waxay kala qirteen markii ugu horeysay inay dad rayidaha ku dhinteen weerarkaasi. Al-Shabaab waxay sheegteen in weerarkaasi bartilmaameedkiisu uusan ahayn dadka rayidka ah, waxayna sheegteen oo kale inay og yihiin in dhiigga muslimiintu uu xaaraan ka yahay, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka ururkaasi Cali Dheere. Hase yeeshee, galka baaristu waxa uu diiwaan geliyey weeraro badan oo Al-Shabaab ay si toos ah ula bartilmaameedsadeen goobo ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah oo keliya, oo aysan joogin xubno ka tirsan laamaha amniga, dowladda Soomaaliya iyo ajaanibta ka shaqaysa waddanka ama gargaara dowladda Soomaaliya. Weeraradaasi waxaa ka mid ahaa weerarkii suuqa beerta ee dhacay Noofeembar 2016 oo ay ku dhinteen in ka badan 40 qof. Weerarkii lala beegsaday Pizza House bishii Juun sanadkii 2017 oo ay ku dhinteen 20 qof. Laba weerar oo ka kala dhacay Kaawagoday bishii Febraayo 2017 oo ay ku dhinteen 40 qof. Iyo mid kale oo ka dhacay isla suuqa degmada Wadajir Noofeembar 2018 oo ay ku dhinteen 12 qof. Laba weerar oo ka kala dhacay xeebta Liido Febraayo 2016 iyo August 2016 oo ay ku dhinteen in ka badan 30 qof. Macalin Siciid Cabdulla Dilib waxa uu horey uga tirsanaa ururka Al-Shabaab. Warigooda yiraahdaa annaga dowladda keliya taariikh garaysana, shacab waxma yeelno. Maxaan ku yiraahdaa dadkaan waa muslimiina, waa dad nala dhashay. Laakiin waxaa la ogyahay maaragtay shaqo walba uu ogyahay, ayaga laftirkooda ay ogyihiin qaraxda inay shacab ku baabiyaan muslimiinta. Waxaa ka mid ahaa qaraxii 2016 Noofeembar maaragtiisa ka dhacay ee suuqa beerta. Xarun dowladeedna ma aha, ciidanna meesha ma joogo, dowladna ma joogto. waxaa ka mid ahaa maaragtiisa qaraxii nimankii galay muxuu ahaa meesha la yidhahda Pizza House oo gabdhii masaakiinta lahay. Ma Pizza House ma dowladda ku jirtay, ma dowladda shaqo kula meesha. Labadii qarax ee ugu dhimashada badnaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho waa qaraxyadii X-Control iyo qaraxii hargaha iyo saamaha ee kala dhacay 14 Oktoobar 2017 iyo 4 Oktoobar 2011. Waxaa la sheegaa in inkastoo labada qaraxba uu bartilmaameedkoodu ahaa meelo kale, haddana saraakiisha Al-Shabaab ee hagayay qaraxyadaasi ay go'aansadeen in ismiidaamiyaashii waday baabuurtaasi ay ku qarxiyaan meesha ugu soo horreysa ee u suurta gasha, oo ay ku jiraan goobaha rayidka, sida ay sheegayaan dadka aqoonta u leh ururka Al-Shabaab. Saraakiisha Al-Shabaab ee qaraxyada hagta oo inta badan khadka telefoonka si toosa ugula socda dareewalada wada baabuurta qaraxyada ayaa iyaga laftoodu ay qarxiyaan baabuurta inta ay soo wacaan lambar ku xiran qaraxa. Waa haddii dareewalka baabuurta wada la toogto ama la qabto, ama ay la noqoto in baabuurku uusan gaari karin bartilmaameedkiisa. Saraakiisha amniga iyo kuwa hore uga tirsanaa jira xarakada Al-Shabaab waxay aaminsan yihiin in qirashada Al-Shabaab ee dilka rayidka ay ahayd mid lagu daminayay guux iyo khilaaf ka dhasha xarakada dhexdeeda oo ku saabsanaa beegsiga rayidka. Sidaasi oo kale, Al-Shabaab waxay bishii Oktoobar 2017 isku dayday inay caburiso khilaaf ka dhashay weerarkii Zoobe, kaasi oo markii dambe ay xeel ku damiyeen. Galka baaristu waxa uu ka ogaaday ilo kala duwan in mas-uuliyiinta Al-Shabaab ay qirteen mas-uuliyadda qaraxii Zoobe, ayna xubnihii su'aalaha ka keenay dilka boqolaalka rayidka ah ay u sheegeen inay guddi u saarayaan si magdhow loo siiyo dadkii ku dhintay qaraxii Zoobe, taasi oo aan haddana dhicin. Maxamed Xasan Aadan Sandheere waxa uu ka mid ahaa saraakiisha diyaarinta baabuurta dagaalka ee ururka Al-Shabaab, waxaana uu ka mid ahaa saraakiishii khilaafka ka dhashay qaraxa Zoobe darteed uga soo goostay ururka Al-Shabaab. waxaa igu dhaliyay Haarunow, maadaama anigu meesha fikirka aan u joogay in diin la difaaco ee jihaad ilaahay dartiisa loo joogay, waxaa dhacday in ummadii diintooda la iska dhimaysto. Iyaga dhexdooda hadday tahay iyo hadday ay yihiin shacab labadaba waagar, wax si gaara kuu dhibay ma jirtaa? Dhacdo si gaara kuu dhibtay adiga oo dhibsatooda isdhaxday wallaahi tan hadday saa kusii socoto ma qaadan kara ani, waan tegaya. haa, dhacdooyinkaasi waa ay badan yihiin, laakiin haddii mid aan kaaga soo qabto waa sida tan Zoobe oo kale. Waaye, tan Zoobe haddaan u soo laabanno, iyagu dhexdooda ma ka hadleen, ma qirteen? Inkastoo ilaa hadda aysan si rasmi uga hadlin, laakiin maadaama aad ku dhex jirtay way qirteen soomaa, iyagu maxay ka dhaheen? Qirisho ma ahan, anaga horta ninka Zoobe isku qirxiyey anaaba laf ahaantiida aan isnaqaanay, shaqo ahaana aan isu shaqo ahayn oo isku dhoweyn. Inta uusan isqarxin muddo bil iyo bar ka horreysay ayaan maarata wada kulanay, isagoo weliba baabuurka hadda uu isku qirxiyey atiyaamka ahaa wato, xilli habeena meel tuula aan maarata anoo socdo isku aragnay, isagoo weliba baabuurka ka hadlaysan yahay meeshii aan abaar ku sheesheekaysanay. waxaan weydiiyey su-aalo ahaa baabuurkan maadaama aad wado
حدنا وحول لهاي مركز إن كان سواش ودين كهر حمران كلمت حدنا وحان أولا أري أول قائلة اللي سنأوي بلدان تلجوبة شيخ بشير أحمد سلاد وقدومية هيد علماء الصوماليات وحان هردق دينيا سيدا وواركو قرشاد على الشباب حلقان ديل كدادك ريتك يا عذر دارك أي كبحيين يعني كان عذر كودو وحالي حضر كودو كودو حين شلق أحسن إليه كريم وحاكو حصوب مثلا أيضا يجيب وكاف إجارينا مسلمين في الحجارين مركات إنتا مكاها بلين معرفة المسلمين إن ميرك قالوا اللي قلت هذه إن مسلمين حجاران لأن قام يسحب لك اليمارة وأنا أتطلع أنا كأعلم ده وأقرأ أتطلع أرك شقاء أيام شقاء يحقوا لي النصح جنت إسلامكم حين نبرة يسعى أقفت عدو الشقاء إلى البكيري أما أولى إلى السراحية أما أولاي إلى العين أما أي مارة كتاحم حمد الله مركز أي روحي خاضر حكالة أكثر من كره في أخترك أوكالة سيدة نكا فالجة أوكالة أخذت لك أخترك أخذ أختاري هاي العلم الذي يقانون ليس كذا هاي الصف هذه أخذ مخالب كيساء ومعرفة حوالي في ذلك المحالي أخشى قديس يقانون الله إذنه لكن يمان كان صوت هذه أما حسن حال أما حسن مدان شقاء إيسان لهم في فراغ في الإسلام وأما شقاء حاران كأح نبي صلى الله عليه وسلم حديث مخشى ذلك فالي لأه طب يعني قفوص الصحيح الأولى هاي قال لك أنه قوم إياه هذه حسن وأصيبة ومعرفة جرام صحة هذه جواله شغل مسلمة برمج. ما كان حاولي ما كان حي مارس هذا كل جيران أي معمولة هي شيء وجهات كاي. وحش قدر دعمها جهاتك وشقادة مسلمين كمام الكيرة يا إشكال جهاتك سياسة مسلمين كإطلاق أم هي أن تذكر مسلمين كأهلية هذا تعبير آخر والسياسة الخارجية. السياسة الخارجية أنا ومدة مسلم كذا كأم معمولة حاولي أن مام الكوردي هجان كل ما مشى هاي السياسة الخارجية هل وجملها جاء في الجيل الأول، لكن لما كان الصوت هل وأختار الله يبي إنه وحقه إنه وحجاوي أما إلا يستخدم ليش إنك ليش بيانا حتى وإن ما يحره أصلى صوت مع ذلك النبي صلى الله عليه وسلم أصلى جهاتي كل هروه النبي إلى صلى الله عليه وسلم وما أعرف يعني حقي هذا وصل دري يقول لك قال لهم يا قال له هو أي صحي أروح على النبي صلى الله عليه وسلم مركي حجيري المكان هذا يسوع مريتين إليه ولو جيري إنه مريته وما أردت حماشي لحوالا لكل تبيين وبيبيين ما أردتين وكبه التمحي إلا سبحانه وتعالى نوشي ليا هذين المسلمين وهو يرأوا مكجه وكهري وكبه السماء الودي بجريع في الشرينين وهذين مكان مكالا ويرأوا بكجاري لها سبحانه وتعالى تبيني هاي مكان تشان بالجوء ضرار لها ومركز على لها في المحاضرات من بكي إلا سبحانه وتعالى ودي العالمي سي دينك إلهي رب العالمي ولكن عبدنا ما أردت حرم كلها كشاك جديدا يا ما ركتين هذا الحجاب لها أو الحقاب لها ذلك. بس أيضا أخذنا يا لازم نقول لي هم الذين كفروا وسدوكم أي نسي الحرام والهدي المعقول كما عند بيضاء المحلة. ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم وتثيركم منهم معرة لغير علم صلى الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا من عذاب أليم. فصوت فتح عيادة واتنشن فإذا تعالى وليسوا أكتبوك على رعاوية وحرمك إلهي ما بحينا دين جيدا نتخفيره وقال الله هو كدر خديان بيان بكدر خديان مسلمين في قصة وقال لك عدين عمرتان في جيدين لكن عدين على اللعينين وعطينا عارض عن مكان للجالين وقليلين كثير يسرع على السلوء عن رؤى وقال إنه مكدر المحاق يعني يعرفوا لي هاي لمن مؤمنين يدبر مؤمناتها ويجيوا بمكة ويجيوا والله يا عبد العظيم كنت شايع جد قارسي كان بسيط أيام من كذا تشيني لكن معنى يدي هاي تعالى من كذا جاهد وضد كذا ضمي وترب الله هاي وحلو بالدالية جم يرى مسلمين جم في كل حشري في كل الدالية ما ترى ما هذا عيزة ما ترى الله هذا عيزة أدين من جعل ربا عن جعل ربا إيه مش هذا تركيا وكذا مسلمين هاي لكن أول من هاي بس هي كذا ما يقوى ما جم مسلمين أسكت ماريا خلاص شغال هي جعل هاي ما يعني وقت مسلمين لكن لمن كانت لمن عكس الشقين الليليين عكس الشقين الليليين مسلمين بضم بين ليل الليليين عيضوا وضم إن كانوا الشيء ويفعل سنهي إذن يطال على وسيلة إلهي مارك أمر كيسا أصدقوا ما أردت جعل أبضل أجيدة رويدة الجريلية أيها جعلني فكتير اللجائين عيضوا مسلمين يرأى كرا يرأى
hay'adda ururinta khasaaraha nafeed ee colaadaha dunida ee lagu magacaabo Armed Conflict Location and Event Data ACLED waxay galka baarista u sheegtay in tan iyo sannadkii 2015 dadka rayidka ah ee lagu dilay qaraxyada afduubyada iyo weerarada kale ee ururka al-shabaab ee lagu bartilmaameedsada rayidka ay ku dhinteen ku dhowaad 3,000 oo qof halka laga soo bilaabo sannadkii 2010 ilaa haatan dadka rayidka ah ee ku dhinta weerarada al-shabaab ay dhan yihiin 4,304 qof isbitaalada muqdisho waxaa la geeyaa dadka ku dhinta iyo kuwa ku dhaawacma weerarada rasaasta iyo qaraxyada ah ee ka dhaca magaalada muqdisho iyo agagaarkeeda agaasimaha cisbitaalka madiina dr maxamed yuusuf ayaan weydiiyey dadka ku dhaawacmay rasaasta iyo qaraxyada ee la geeyay cisbitaalka madiina oo ah kan ugu weyn ee qabta dhaawacyada ee dhimashada laga soo bilaabo markii ay dagaalada xoogan ka bilowdeen magaalada muqdisho sannadkii 2007 xilligaasi oo ay bilowdeen dagaaladii u dhexeeyey ciidamada etoobiya ee taageerayay dowladdii ku meelgaarka ahayd ee xilligaasi jirtay iyo ciidamadii isugu jiray muqaawamada iyo al-shabaab waqtigaas ilaa maanta waxay kor u dhaafayaan 54,000 oo qof oo dhaawaca waa isbitaal madiine kaliya marka dhaawacyadaasi maxay ka yimaadeen dhaawacyada marka aan kala saarno anugu ma sheegayo dhaawacyo ka yimid midiyo inkastoo ay dhaawac yihiin laakiin waxaan ka hadlayaa dhaawacyada ka imaaday rug dadka oo maxay ahayd qoryo oo ah qarax intaas weyn qarax oo haddana noocyo kale ah reeyo la isku toosturay ahaan midiyinka hore qaraxyo inta baawar laga soo buuxiyey marka dambe meelo inta ladhiga la qaxinayay oo yani khasaaro weyn keenayay iyo dhaawacyo marka ugu dambeysana baawarta la isugu dugulaayay iyo xabado toos la isugu tuurayay oo dadka la isku leynaayay maaragtay marka intaas kale haddii aan ka hadalno legal wounded waxay imaanaysaa 54,000 waayo waxaad ii sheegtaa marka muddadaas dadka dhintay ama cisbitaalka ku dhintaan ama meyd ahaan loo keenay ay ku soo dhaceen xabad ama qarax ama wax hub la xiriira waxa waaye meydka waa badan yahay aaduu badan yahay aniga waxaan xisaabtaa 100 dhaawaca haddii la keeno in 20 ay ku jirto oo meydana la keenayo isbitaalka cisbitaal kale oo la geeyo dadka ku dhaawacma iyo kuwa ku dhinta weerarada loo adeegsado rasaasta iyo qaraxyada waa cisbitaalka daarushifa waxaana uu galka baarista u sheegay in tan iyo sannadkii 2004 ilaa 2019 la geeyey cisbitaalka dad dhan 17,412 qof oo dhaawac ah kuwaasi oo 8,603 qof ay yihiin bulshada rayidka ah halka muddadaasna ay cisbitaalku diiwaan geliyeen dad ku dhow 300 oo qof oo dhimasho ah waxay iga xasuusinaa dhagaystayaal in shaqada bani aadminimo ee cisbitaaladani ay hayaan awgeed aanu galka baaristu weydiinin su'aasha ku saabsan inay cid gaar ah u saaraan mas-uuliyadda dilka iyo dhaawaca soo gaaraya dadka rayidka ah ugu dhimashada badan ee muqdisho ka dhacay muddada ka badan 10 sano ee magaaladu ay weheelka u noqotay qaraxyada waxa uu ahaa qaraxii zoobe oo guddiga gurmadku ay hore u sheegeen inay ku dhinteen 587 qof hase yeeshee markii ugu horreysay agaasimaha cisbitaalka madiina dr maxamed yuusuf waxa uu galka baarista u sheegay tiro ka badan inta la shaaciyay inay diiwaan geliyeen oo ku dhimatay qaraxii zoobe dhibaatada dhacday ilaa 600 oo gaar miiska iyo 30 midna mida soomaaliya ma soo marin inta dhibaato ay geystay iyo daawarka uu lahay qaraxaasi jir wax la umashadi karo oo dhamaya jir ilaahayna mar dambe looma khasiro dhaawacaasoo kaleaad iyo aad bilaadanku badiyi ahay soomaali badiyi imisaa ku dhimataa tiriinaa ku oga dhinteen ya imisaa ku dhimataaoqoliyosoddon annaga 282 loo keenay oo meya markii dambena waxaan lagu soo daray adiga 16 kale subaxii waxaa waaye waa loo yimid adiga waa lagaga qaaday meedkaasi fiskool gumishee lagu duuyo waxay ahaayeen dhuxul anaa kutusi doona qaarkood laakiin guddigii taakulaynta oo diiwaangelinta sameeyey cabdulaahi maxamed shiruuc madaxda ka ahaa markay isku wada geeyeen waxay dhaheen dadka ku dhintay qarax waxay ahaayeen 587 qof anaga 600 qof oo ku dhimatay qaraxii zoobe 100 qof oo ku dhimatay qaraxii hargaha iyo saamaha ku dhowaad 900 qof oo ku dhimatay qaraxii x control 700 wariye oo lagu dilay badankooda magaalada muqdisho 10 qof oo culimo ah oo lagu khaarijiyey waddanka 10 bulshada rayidka ah oo ay ku jiraan dhakhaatiir oo ku dhimatay rasaasta iyo qaraxyada muqdisho
intuba waxay ka mid yihiin dadka rayidka ah ee lagu bartilmaameedsan iyo weerarada socda. Latisha Barer oo ah cilmi baare sare oo ka tirsan hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch waxay galka baarista u sheegtay in Al-Shabaab ay bartilmaameedsato rayidka. Dhimashada rayidka badankeedna ay Al-Shabaab mas-uul ka tahay. Fighting and insecurity in Somalia continues to have a devastating impact on civilians, and Al-Shabaab's attacks are the main cause of civilian casualties in Somalia right now. This is due both to indiscriminate attacks and the use of weapons and weaponry that don't discriminate and differentiate between civilians and military targets, but also because of targeted attacks on civilians, including individuals that took part in the 2006 qaramada midoobay ayaa ururinaysay sanadihii la soo dhaafay dhimashada iyo dhaawaca soo gaara rayidka. 8 bilood ee ugu dambeysay oo kaliya 400 rayid ah ayaa ku dhintay Soomaaliya. Qaramada midoobay sida ay sheegtayna 507 haddii aanay ka badnayn waxay ka dhashaan weerarada Al-Shabaab. Dadka Soomaalida ah meel kastoo ay joogaan waxay sanadka rajo ka qabaan in daadashada dhiigu ay joogsan doonto. Waxa kale oo su'aali ay hortaala ururka Al-Shabaab, su'aashaasi oo ah ma joojin doonaan beegsiga goobaha ay rayidku ku badan yihiin mar haddii ay markii ugu horreysay qirteen in dhiigga Islaam